kulanti wanaagsan daawadayaal dhamaantiin baa kusoo dhawaada warka galabnimo oo ka daawanaysaan telefishinka qaranka Ethiopia waxa uu kaga imanaya Addis Ababa Nimcaan Cusmaan ayaa idin waramaya warkana waxa ugu doorka roon saacadan la joogo wargeyska lagu magacaabo Telecom Review ayaa waxa uu ku amaanay shirkadda isgaarsiinta ee Ethio Telecom doorka ay kaga jirto ama kaalinta ay ku leedahay isgaarsiinta qaaradda tan Afrika wariyahayaga Nasruddin Xasan ayaa warbixintan soo socota ka diyaariyay wargeyska Telecom Review oo wax ka qoray Ethiopia doorka isgaarsiinta ayaa ku amaanay ra'iisul wasaare Abiy in intuu xilka qabtay uu aad u furfuray adeegga isticmaalka tiknoolajiyadda isgaarsiinta Ethiopia wargeyska ayaa qormadan kaga waramay himilada ra'iisul wasaare ee ku aadan sidii loo horumarin lahaa adeegga isticmaalka tiknoolajiyadda casriga taas oo ra'iisul wasaare Abiy uu qorsheeyay in isgaarsiinta laga dhigo hab ay maamulaan shirkado gaar loo leeyahay taas oo ka dhigaysa in Ethiopia ay ka mid noqoto dalalka Afrika ugu horumarsan dhanka aaladda tiknoolajiyadda qoraantii sanadkan ayaa dawladdu waxa ay qorshaysay in 10 sano ee soo socda Ethiopia laga hirgeliyo mid ku horumartay aaladda isgaarsiinta ee dhanka tiknoolajiyadda oo qayb ka ah dadaalada xaqiijinta barwaaqada dalka inkastoo hay'adda Telecom ay wado dadaalo xooggan oo lagu ballaarinayo adeegga isgaarsiinta haddana dawladdu waxa ay ahmiyad siisay sidii kor loogu qaadi lahaa aaladda tiknoolajiyadda ee dalka wargeyska ayaa lagu daabacay sida ay uga go'an tahay ra'iisul wasaare Abiy inuu horumariyo lana ballaariyo adeegga isgaarsiinta dalka guud ahaan aaladda isgaarsiinta oo la horumariyo ayaa door weyn ka qaadan kara horumarinta ilaha dhaqaale iyo warshadaha ee dalka geesta kalena haddaba shirkadda isgaarsiinta ee Ethio Telecom ee dalkan Ethiopia ayaa waxa ay maalinnimadii shalay ee magaalada Jigjiga ka bilowday adeegga lagu magacaabo 4G kaasi oo magaalada Jigjiga ka dhaqan gali doona Nasruddin Xasan ayaa mar kale warbixintan faahfaahinaya shirkadda isgaarsiinta dalka Ethio Telecom ayaa waxa ay si rasmi ah ugu daafurtay deegaanka Soomaalida adeegga isgaarsiinta casriga ee loo yaqaan 4G adeegga 4G-ga ayaa wareegga koobaad ee adeeggan waxaa laga bilaabi doonaa 7 magaalo oo ka mid ah magaalooyinka deegaanka Soomaalida taas oo ay ka faa'iideysan doonaan in ka badan 350 oo qof munaasabadda lagu daafuraya adeegga 4G-ga oo ay ka hadashay maarayaha shirkadda isgaarsiinta Ethiopia Marwafri Hawat ayaa sheegtay in adeeggan 4G-gu wax ka tari doono isticmaalka isgaarsiinta oo baahi badan bulshadu ugu qabto inay helaan maarayaha shirkadda isgaarsiinta dalka ayaa carabka ku dhufatay in shirkadda isgaarsiinta Ethiopia ay qorshaysay sidii loo dardargelin lahaa adeegga xawaaraha internetka oo waqti xaadirkan shirkaddu ay ku samaysay ballaadhin qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa bogaadiyay adeegga cusub ee 4G-ga waxa ayna ka hadleen sida ay ugu baahan yihiin inay helaan adeeg internet xawaarihiisu sarreeyo oo door ka qaato tiknoolajiyadda adeegan waxaan rajaynayaa insha Allah inuu bulshada horumarka dhaqan dhaqaale iyo xiriirka bulshada uu ka qayb qaadan doono dhinacyo badan oo horumarkaana looga faa'iideysan doono ayaan rajaynayaa oo caalamka intiisa kale aynu kula jaan qaadi karno waxa weeyaan adeegan aad iyo aad buu fiican yahay maadaama qof walba aanu wireless isticmaali karin inuu qofkii u helo 4G mobilkiisii aad iyo aad buu fiican tahay waxayna ka anfacaysaa isgaarsiin far badan dadku leeyihiin dibadda jooga kuwa local gudihiisa jooga oo la xiriir karaan qofku waalidkii video call buu ka garaaci karaa marka waxa jirta in qofku video call ama waxa yaro daawanayso uu ku balin kari waaba oo maanta dhan wareego lacagtana ka goodo waxna ku manaafacaas guud ahaan shirkadda isgaarsiinta Ethio Telecom ayaa wada dadaalo xooggan oo kor loogu qaadayo isticmaalka adeegga xawaaraha internetka taas oo kaalin ka qaadanaya horumarinta aaladaha tiknoolajiyadda oo xawli ku socda mas'uuliyiinta dawlad deegaanada Soomaalida iyo Canfarta ayaa waxa ay heshiis ku gaadheen in wada hadal lagu soo afjaro isku dhacyada dib uga soo cusboonaaday labada deegaan kulankani oo ay hogaaminaysay wasiirka nabadda ee dalkan Ethiopia Marwo Mufriyaat Kamil ayaa waxa uu ahaa mid sidoo kale ay ka qayb qaateen mas'uuliyiinta ugu sareysa deegaanada iyo waliba hay'adaha nabadgelyada ee dawladda federaalka waxaana heshiis lagaga gaadhay sidii loo soo afjari lahaa isla markaana xal waara looga gaari lahaa isku dhacyada dib uga soo cusboonaaday soohdinta lagu muransan yahay ee u dhaxaysa dawlad deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta warkani ayaa waxaanu ka helnay wasaaradda nabadda ee dalkan Ethiopia
xisbiga xorriyadda iyo sinaanta ee dalkani Ethiopia waxa uu si rasmi ah u shaaciyay barnaamijka siyaasadeed ee xisbigaasi uu kaga qaybgeli doono doorashada lixaad ee dalka ka dhici doonta marka la gaaro 28-ka bisha Gimbood. Xisbiga ayaa haddaba sidoo kale waxa uu soo bandhigay astaanta uu kaga qayb qaadanayo doorashada lixaad. Gudoomiyaha xisbigaasi Dr. Cabdulqaadir Aadan ayaa waxa uu tilmaamay in bayaanka iyo waliba qorshaha siyaasadeed ee xisbigooda u degsani uu yahay mid waxtar u yeelan doona dalkan Ethiopia. isla wararka galabnimo ayaa aynu ku guda jirnaayay kadib markii dib u habeyn lagu sameeyay xeerarka iyo waliba bayaanada doorashada ee dalkan Ethiopia ayaa waxaa la tilmaamay in isbedelkaasi uu noqonayo mid u horseedi doona hab dimuqraadi ah sidii ay doorashadu ugu dhamaan lahayd. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi ayaa faahfaahinaya. shantii doorasho ee ka dhacday dalkan Ethiopia ayaa waxa ay qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo waliba qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Ethiopia aaminsan yihiin in aanan ahayn doorashooyin u dhacay si xor iyo waliba xalaal ah marka la eego dhinacyada dimuqraadiyadda cadcadaanta iyo waliba tartanka siyaasadeed ee xisbiyada. Dr. Malay waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka ku xil dheer culunta dhinaca sharciyada waxaana uu sheegayaa marka la qiimeeyo guud ahaanba geedi socodka shantii doorasho ee ka qabsatay dalkan Ethiopia aynan ahayn kuwo u dhacay si dimuqraadiyad cadaalad iyo waliba dhexdhexaad guud ahaanba xisbiyada siyaasadeed ee jiray ay u tartamayeen si xor iyo waliba xalaala. ሁሉንም ፓርቲዎች ያሳተፈ ያወዳደረ ሐሳባቸውን በነጻነት አማራጮቻቸውን የፖሊሲ አማራጮቻቸውን በነጻነት አቅርበው ህዝቡን በነጻነት እንዲመርጥ ተደርጎ የተከናወነ ምርጫ አልነበረም። doorashada kaliya waxa uu u dhacaysay mid uu aaminsan yahay aqbalayna golaha doorashooyinka heer qaran ee markaasi jiray iyo waliba in beesha caalamka la tusay in ay dhacday wax doorasho ahana ma jirin doorasho cadaalad iyo waliba dhexdhexaad ah oo dhammaanba si xor ah iga wada qayb qaateen xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jiray. mid ka mid ah tiirarka dimuqraadiyadeed ayaa ah in dowladda ay ku timaado codka shacabka. sidaas daraadeed haatan isbedelka ka hanaqaada dalkan Ethiopia ayaa waxaa sifay u dhacda doorasho xor iyo waliba xalaal ah dib u lagu sameeyay golaha doorashooyinka heer qaran. Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Ahmed ayaa waxa uu golaha doorashooyinka heer qaran u soo magacaabay Burtuqaan Madaqsa oo ah shakhsi ay shacabka dalkan Ethiopia aaminsan yihiin laguna yaqaano in ay tahay shakhsi ilaaliya sharciga kuna dhaqma kaliya dastuurka. golaha wakiilada shacabka dalkan Ethiopia ayaa waxa ay ansixiyeen gudoomiyaha guddiga golaha doorashooyinka qaranka dalkan Ethiopia ay noqoto Marwa Burtuqaan Madaqsa. እኔ ብርቱካን ሚደቅሳ በዛሬው ዕለት በህዝብ ተወካዮች ምክር ቤት ቀርቤ ሁላችንም dhammaanteen iyo shacabka Ethiopia waxaan markhaati ka nahay in ay tahay qof mowqif cad sharciga oo keliyana ku dhaqmo cidna aanan u eexanin waana qof shacabka Ethiopia ay aaminsan yihiin in uu hogaamin karo golaha doorashooyinka dalka. ህግና ስርዓትን መሰረት በማድረግ ስራዬን ለመፈጸም ቃል እገባለሁ። waxaan ballan qaadayaa aniga oo ku dhaqmayo dastuurka in aan gudanayo waajibaadkayga shaqo kasagoo hirgelinta la hirgeliyo golo doorashooyin oo heer qaran oo ah dhexdhexaad aaminsan yihiin shacabka iyo waliba hirgelinta la hirgeliyo guddi doorashooyin oo heer qaran oo dhexdhexaad ah. waxaa sidoo kale dib u habeyn lagu sameeyay qaybaha kala duwan ee xeerarka iyo waliba bayaanada doorashooyinka ee dalkan Ethiopia kuwaas oo lagala tashaday gabi ahaanba xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalkan Ethiopia. doorashada lixaad ee heer qaran ee dalkan Ethiopia oo kol hore ka qabsoomi lahayd dalkan Ethiopia ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira caabuqa safmarka ee COVID-19 ee guud ahaanba saameeyay dunida oo dhan muddadii sanadka ahayd ee lasoo dhaafay. balse waqti xaadirkan golaha doorashooyinka ee heer qaran oo ku dhawaaqay in doorashada la qaban doono dabayaaqada bishan Gimbood ee fooda inagu soo hayso ayaa waqti xaadirkan waxaa lagu guda jiraa gabagabada howlaha geedi socodka u diyaar garowga doorashada iyadoo waqti xaadirkan xisbiyadu ay bilaabeen ololahooda ay ku soo bandhigayaan qaybaha kala duwan ee barnaamijyadooda siyaasadeed ee ay ku tartamayaan. isbedelka ka dhacay dalkan Ethiopia kadib dib u habeenada iyo waliba sixitaanada kala duwan ee la sameeyay iyo waliba furfurnaanta dhinaca dimuqraadiyadda iyo waliba ka qaybgalka kaalinta xisbiyada ayaa waxaa la filayaa in doorashada lixaad ee heer qaran ee dalkan Ethiopia ay noqoto mid u dhacdo dimuqraadiyad cadaalad iyo waliba dhexdhexaadnimo. warka galabnimo ee telefishinka qaranka oo idinkaga imanaya Addis Ababa ayaa daawanaysaan. telefishinka qaranka Ethiopia ayaa haddaba waxa uu u koorgalay habka ay u socdaan qaadashada kaarka codbixinta ee xaafadda Asboli Mikael oo ah xaafadda ugu badan ee ay Soomaalidu degan tahay. haddaba wariyahayaga Xamdi Maxamuud ayaa waxa ay uga warrameen habka ay u socoto codbixinta ama kaarka qaadashada codbixinta
iyo weliba sida ay uga shaqaynayaan arrimaha nabadgelyada sidii ay doorashadu ugu qabsoomi lahayd. kaarkii codbixinta Itoobiya oo dhan baa diyaar u ah inay qaadato anigana dhammaan next week-aan soo socdo yaan rabaa diyaal inaan kaarkii qaato marka doorashadan soo socotay 28 Gambood waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid cadaalad ah oo si wanaagsan u dhacda runtii guud ahaan Itoobiya way soo dhaweynaysaa isbedelada ka dhacaya guud ahaan xaaladaha guud iyo meesha ay marayaan meel fiican bay maraysaa marka waxaan rajaynaynaa inay doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo waana rajaynaynaa si fiican ay u dhacdo sidoo kale axzaab baa lagu galayaa doorashada oo adiga la socda marka xisbigii aqlabiyadda hela yaa ku guulaysan doona sida cad oo muuqata haddii la yiraahdo intaan ka warqabo hawlaha doorashadu si wanaagsan u socdaan kaarka warbixinta dadka qaar waa qaateen dadka qaarna inay qaataan bay ku kala jiraan marka waxaan rajaynayaa doorasho xor oo xalaal inay ka dhacdo qofku markuu codeeyo oo dadku ay rabitaankooda ku codeeyaan waxa soo baxaysa qofkii hogaamiyaha ay u baahanayeen haddii laakiinse ay iska seexdaan oo ay soo bixi waayaan oo kaarka qaadan waayaan dawladdu chance bay u heli kartaa inay iyadu hadday doonto istoorato marka waxa wax bedeli kara waa shacabka dadii 3 sano ugu dambeysay wadanka isbedel baa ka dhacay dadka xorriyad ayay ku socdaan nabadgelyo ay way wax dhibaato ah ma jirto marka doorashadan iyo doorashooyinka ka hore mid aad ay u kala duwan tahay ayaan fikir ahaan aan qaba anigu marka oo ay dadku in ay dawladda ay sheegayso in ay xisbiga ay rabaan ay doortaan xisbiga ayaga wax u tari kara ay doortaan ay xor u yihiin oo waxba dhibaato ka jirin sidii doorashooyinka hore aan soo arki jiray aad baan u soo dhaweynayaa doorashada waxaan rajaynayaa inuu wadanku xasilooniyo horumar gaadho mar haddii ay doorashada dhacdo shacabku codkiisa iyagoo xor ah cidday doonaan ay doortaan maantana doorashada dib u dhacday inay tahay dhibaatooyinka badan iyo qaska wadanka ka jira iyaan u malaynaynaa marka wanaag inay noo wadaan rajaynaynaa insha Allah xisbiga ololaha inuu gaarsiiyo xisbiyada tartamaya ay dadka oo baraarujiyaan baan ugu baaqay shacabku danihiisu ku mashquulsan yahay cidda siyaasadda u haysa wadanka ee maaragtay xisbiyada siyaasadeed inay ololaha uga gaarsiiyaan shacabka oo si baraarujiyo dhan la inta ay gaabis ka jira weeyaan xagga xisbiyada siyaasadeed shacabka waxaan ugu baaqi lahaa doorasho xor iyo xalaal weeye doorasho loo siman yahay weeye qof walba codkiisa inuu cidda uu rabo uu ku taageero dawladdan waxaan ugu baaqi lahaa inaan dadka la caburinin loo daayo xisbiga ay rabaan inay doortaan oo si doorasho xor iyo xalaal loo gaaro haddii la yiraahdo oo laga shaqeeyo nabadgelyada guud ahaan nabadgelyada laga wada shaqeeyo qof walba uu xil ka saaran yahay nabadgelyada dawladda lagala shaqeeyaa nabadgelyada shayga ugu muhiimsan ee dunidan maanta aan ku noolaa nabadgelyo weeye nabadgelyo la'aan wax dhici kara ma jirto marka nabadgelyadan waxa ilaalin kara shacabka iyo dawladda wada jir oo wada shaqeeyo weeye shacab kaliya ma ilaalin kara dawlad kaligeedana ma ilaalin karaysa marka shayga ugu weyn ee doorashadan maanta ugu muhiimsan ay ku dhici karayso waa nabadgelyo weeye waxa u baaqi lahaa wadankan annagaas kale shacabka Itoobiya kale shacabka Itoobiyana ilaalsan karaya marka dawlad iyo mucaarad baba naftirkeeda in ay si wada jir ah ay doorashadan ayay ko dawladda kaligeed wax ma wadi karaysa mucaaradka kaligiisana wax ma wadi karo shacabkana kaligood maxaa nabadgelyo loo gaari karaa si wada jir ah ayagoo isla socda oo waxay dhibaato jirtana dawladda la ogeysay mucaaradka ay ogeysiyaan ay u sheegaan ay fikir ahaan ka dhiibtaan doorashadii hore kala boob baa ka muuqanaysa si wax la kala boobayo oo xisbiyadu dhinacyada isku riixayaan laakiin maanta inay xisbiyadu sidii ka dabacsan yihiin oo ka furfuran baan aragnay waxaan ugu baaqi lahaa shacabka Itoobiya qofka jiritaankiisa iyo wanaagiisa waa nabadgelyo in nabadgelyada laga wada shaqeeyo kolku nabadgelyo haysta buu horumar dareemi kara waxna la dooran kara nabadgelyo meel ay jiro qofba ma jiray ka dhiganta qofna nolol ma haysan karo wadankeenu inuu hagaago horumar gaaro insha Allah ayaan rajaynaya macaarad iyo maxaafidba horumar iyo cod iyo doorasho xalaal in lagu kala hadho nabadgelyana lagu wada noolaado cid walbana saa u fikirto dadkuna waa dadkii dalkuna waa dalkii wax meel kale ka yimid ma jiro in cid walba ay nabadgelyada wanaagga ku fikirto ayaan u rajaynayaa insha Allah dawladda waxaan ugu baaqi lahaa in ay doorashadan u qabato si xalaal ah oo aysan iyadu doorasho afduub ah aysan samayn shacabkana waxaan ugu baaqi lahaa in iyaga codkooda gacantooda ku jiro qofka ay rabaanna ay iyagu dooran karaan marka waxaan ugu baaqi lahaa qofka ay rabaan inay soo saartaan hadhow inta eedayn lahaayeen qof kale nabadgelyada ugu muhiimsan ba doorashada Itoobiya in nabadgelyo ku dhacdo in tusaale u noqoto geeska Afrika oo dhan oo sida Itoobiya tusaale loo soo qaato doorashada uga dhacdo
meelaha dhaqdhaqaaqa tartanka doorashooyinka laga mamnuucay meelaha hoos ku qoran lagama fulin karo ololaha doorashooyinka ee codbixiyaasha lagu soo jiidanayo masaajidada kaniisadaha xeryaha ciidamada militariga iyo saldhigyada booliska dugsiyada waxbarashada iyo nawaaxigooda marka geedi socodka barisbarasho uu ka socdo meel masaafadeedu ama fogaanshaheedu 100 mitir ka yar yahay meelaha shacabku ay wax kala iibsadaan miyiga iyo magaalooyinka maalmaha qaarkood marka kala iibsashada rasmigu ay socoto meel ka yar masaafo 100 mitir goobaha laga fulinayo shaqooyinka dawladda ama shacabka saacadaha shaqada ee rasmiga ah meelaha iyo goobaha ay ka socdaan shirar kale oo dadweyne haatana wararka aan idinka hayno dhinaca caalamka xarunta ka hortagga iyo weliba xakamaynta cudurrada ee qaaradda Afrika ee CDC loo yaqaano ayaa waxa ay ku baaqday isla markaana ay ugu baaqday wadamada xubnaha ka ah midowga Afrika in ay dardargeliyaan fahankooda ku aadan tallaalka COVID-19 agaasimaha xarunta CDC Dr. John Nikenga Song ayaa waxa uu sheegay in tallaalkani oo ah mid lagu kalsoon yahay ay sidoo kale barbar soconayaan fariimo lagu maran habaabinayo bulshada kuwaasi oo saameyntooda yeelan kara mas'uulku waxa uu ku baaqay wadamada xubnaha ka ah isla markaana ku midaysan midowga Afrika in ay xoojiyaan fariimaha laga baahinayo warbaahinta kuwaasi oo ku aadan fahanka la rabo inay dadweynuhu u yeeshaan tallaalka COVID-19 agaasimaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in CDC ay kordhinayso taageerooyinka ay siiso qaaradda tan Afrika wasiirada maaliyadda ee wadamada loo yaqaano G20 iyo bangiga dhexe ayaa waxa ay kulan ka yeesheen sidii deeqo loo siin lahaa wadamada soo koraya kulankani oo haddaba wasiirada iyo weliba